shilkan gaari oo ay ku geeriyooday inta loog yahay laba qof hal qofna dhaawac halis soo gaaray ayaa ka dhacay goolada degmadaasi Togwa Chaale ee wadada la mid ah gasho magaaladaasi Togwa Chaale Allah u naxariista marxumiinta ku geeriyooday ayaa cayilad u socotay degmadaasi Togwa Chaale maayirka degmada Togwa Chaale aan shiine oo gurmad la xadlay habeenkii xalay ka fidiyay dadkaasi ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday ehelkii qaraabadii ay ka baxeen inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo maayirka oo arimahaasi ka hadlay ayaa waxa ay xalay waxa ka dhacay shil gaari oo keenay dhimasho iyo dhaawacba waxaan xitaa dalbanay ambulaaskii oo isagana isla markiiba u yeernay aniga ku gudoomiyahan agaasimaha dhaqtarka oo isaguna sidii waajibkiisa aad u gutay maamulkayga aanu kala reebayn ku xigeenka iyo xogayahaygaba si aadad taliyaha ciidanka saldhigga annagoo isku wada duwan ilaa taraafikadii si adag oo ah sidii waajibkayga ahaa aanu uga soo baxnay ilaahay uga barriya mar labaad iyo mar saddexaadba ilaahay samir iyo imaan dhammaanteen baa inaga siiyo waxaanan ka codsanayaa dhammaan darawallada dhammaan guud ahaan dalka oo dhan in laga taxadiro baabuurta sida xoogaa loo wadayo in laga taxadiro inaan suun beeldka la xiran oo dadku isleeyay malaa suun beeldku waxna seefgareeye ilaaba wax seefgareeye ka codsanayaa dhammaan darawallada oo dhan in la iska ilaaliyo sida xoogaa in loo socdo gaarigan ooda aragtaan inuu gaarigan xagga dambe ka galay sababta uu shirka keenana ay tahay gaarigaas wadada ku xumaaday isla markaana dee naf baxaysa cidima joojin karto allah subxaana waqaadir mooyaane cid joojin karta ma jirto sababtiina ilaahay uga soo dhigay labada marxuun inay gaarigaas soo taageen xagga dambe kaga dhacaan todobadii barkii naloo keenay dad isugu jira dhimasho iyo dhaawac dadkaasoo ay wadeen maamulka degmada dhammaan xubnaha degmada ee muxuu ahaa dowliga sida migrationka booliska iyo maamulka degmada xogayaha gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka hadaladiisii ka mid ahaa nimcaandheeg ibraahim tv ee qaranka gabiley